وزارة العدالة قدمي محكمة السراء حري لاليها جودة غرنكا تلي عيدا كبوليسكا حري لاليها شجودة هل كان جوجو قرصور رضا تليها شعيدا ماذا أقاسميها شجود حلي بعنا لا بد أقل وحكة جوجو كسر غير قلي هي برشوة أنت هي مسؤولين تسرع dad ka ajnabiga oo ka soo qayb galay shirkan xafladda maalinta cadaaladda dhamaan waa salaamay salaam kadib waxa la dhinaa meeshan laga sheegilaa waa la sheegay cadaaladdu inay tahay tiirki koobaad ee qaranimada midayntii ummadda sinaanti iyo cadaaladdi laga rabayna inay haddeer soo kordhayso ay abuur tahay sanadkii hore sida ahayd hadda sanadkan inay dhaanto meeshii ka muuqataa koritaanka dowladnimaaba sidaas ah qolada hadda shaqaynaysana aadaan ugu mahadcelinaynaa annagana ciidamadoodii baa nahay oo tiirarkii sida garsoorka ciidamadoodii baa nahay hadday boliis tahay hadday military tahaba wixii oo dhan inkasta uu xijaar isku darsaday waxba kama qabo laakiin waa ka wada hadlaynaa aniga si waa ka wada hadlaynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee xeerilaaliyaha guud taasi waa middaas innagana waxaan ka mid ahay ciidamada garsoorka wixii nooga soo toosay ayay shaqadana tahan maartay xajinaynaa dhuujinaynaa qaybta nooga aadanayd oo qaranka noogu talagalay aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay arrintan quruxda badan ilaa maxkamadda sare ilaa xeerilaaliyaha guud wasiirada halka yimid wasaaradda cadaaladda aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo quruxda ay hadda wax u wadaan wabillaahi towfiiq wixii la dhihi lahaa oo la sheegi lahaana horaan loo sheegay intaas ayaan ku darsanayaa waana salaamintii ummadda meesha fadhidoo dhan dhammaan.